calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid soo dhawaada warka habeenimada ee calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada talaada soo galay suuqada xasaasi ay noo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta waan isku raacin qoraalkii lagu eedeeyay ra'iisul wasaare Roble iyo warbaahinada qaar oo sheegay inuu khilaaf xoogin ka dhex jiro midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed oo kulan xasaasi ah yeeshay aan ku horeeyay golaha midowga musharaxiinta ayaa isku khilaafay warqad shalay ku soo baxday magaca midowga musharaxiinta mucaaradka oo lagu eedeeyay ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble inuu ka leexday dhexdhexaadnimadii sida ay ogaatay warbaahinta warqadaasi ayaa lagu yiri goluhu wuxuu aad ugu walaacsan yahay in ra'iisul wasaare uu u muuqdo inuu u hoggaamsamay cadaadis dibadeed ahi taasi oo ku hoggaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimada xubno ku dhow golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inaysan ka warhaynin warqadaasi kadib markii ay ku arkeen baraha bulshada sidoo kale shadoor xaaji oo ka tirsan xisbiga wadajir ee hoggaamiya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook ah waxa uu ku yiri qof ayaa inuu warqaddan iska soo qorto isagoo magaca midowga musharaxiinta ku hadlaya eedaynaya ama eedeyn xooggan u jeedinaya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble waa in waqti la siiyaa laguna kalsoonaadaa waxaan ugu mahad celinayaa midowga musharaxiinta sida habsamida leh ay ugu heelan yihiin garabsiinta ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayuu yiri shador dhinaca kale madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay hoyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaan faarax sheekh cabduqaadir iyo xildhibaan maxamed abuukar islow ducaale waxaana looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka madaxda shirka ku yeeshay hoyga guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta ayaa waxay kulankooda diiradda ku saareen wadahadallada la filayo inay dhowaan ka furmaan magaalada muqdisho sida ay ogaatay warbaahinta sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay sidii ra'iisul wasaare roble loogu gacan siin lahaa dardargelinta howlaha doorashooyinka ee loo xil saaray xilli qaar ka mid ahay musharaxiinta mucaaradka ay walaac ka muujiyeen qaar ka mid ahay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa horay walaac uga muujiyey dhexdhexaadnimada ra'iisul wasaare roble inkasta oo qoraalkaasi aysan isku wada raacsanayn dhammaan musharaxiinta golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa kal hore kalsooni u muujiyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble iyada oo xubnaha ugu sarreeya ee golaha ay ku adkaysanayaan in weli fursad la siiyo roble xilli ay maalmo kooban ka harsan yihiin furitaanka shirkii uu isugu yeeray maamulada dalka iyo gobolka banaadir dhinaca kale shacabka muqdisho oo bilaabay hab cajiib ahi oo ay uga hortagayaan dhaca joogtada ahi qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa sameeyey arrin cajiib ahi oo ay uga hortagayaan falalka dhaca ahi oo ay xilliyada habeenkii ahi ay kooxo hubaysan ka geystaan degmooyinka gobolka banaadir dadka deegaanka ee waaxda horseed oo ka tirsan degmada yaaqshid ee gobolka banaadir ayaa sameeyey qorshahan oo ay ragga burcadka ay uga hortagayaan xaafadahaasi iyagoo salaadda maqrib kadib xira dhammaan wadooyinka soo gala xaafadaasi ujeeddada loo xiro wadooyinka jidcadayaasha ahi ayay shacabka ku sheegeen in laga hortagayo mootooyinka bajaajka ahi oo inta badan lagu geysto falalka amni darrada sida ay sheegeen mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dhowr habeen ay gudaha u soo galeen waaxda horseed rag hubaysan isla markaasina ay dhac baahsan u geysteen dadka shacabka ahi isaga oo tilmaamay in falkaasi oo ahaa kuwo xiriir ahi oo wax ka qaban waayeen laamaha ammaanka iyo maamulka degmada sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay iyagu bilaabeen inay isku tashadaan isla markaasina ay iska xiraan dhammaan jidadka soo gala xaafadaasi si looga hortago raggaasi burcadka ahi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah xaaji muuse suudi iyo luxu dhegta dhiigga u diray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble isla markaasi u hanjabay kuna haysta laba dembi wiil ka tirsanaa askarta ciidamada badbaado qaran ayaa meydkiisa laga helay magaalada muqdisho sidoo kale gabar wariye ah ayaa ciidamo ka tirsan gobolka banaadir ay jirdil u geysteen oo ku jiro taliyaha saldhigga xamarweyne xaaji senator muuse suudi yelexo ayaa ka hadlay dil arxan darro ahi oo magaalada muqdisho loogu geystay askari ka tirsan ciidamada badbaado qaran ee ka hor tagayay muddo kororsigii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo iyo gabar wariye ah oo ay jirdileen taliyaha saldhigga booliiska ee degmada xamarweyne iyo askar u watay senatarka oo farin u diray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa ka dalbaday inuu jawaab deg deg ah ka bixiyo labadaasi dhacdo ee mid lagu dilay askariga midna lagu jirdilay wariyaha sida uu sheegay waxaa leynahay ra'iisul wasaaraha amniyaad ballan qaaday nin askari ah ayaa la dilay oo qashin qubka la dhex dhigay markii aad amniga ballan qaaday kadib gabar wariye ah ayuu gacanta ula tagay taliyaha saldhigga xamarweyne oo qalabkiina ka jajibiyey labadaasi dembi ra'iisul wasaaraha adigaa lagu haystaa ayuu yidhi xaaji muuse suudi yelexow waxa uu sheegay in haddii uu roble tallaabo ka qaado raggii geystay
labadaasi dambi ee dilka iyo jirdilka kala ah oo noqonayo nin ka soo baxay ballantii uu ka qaaday shacabka Soomaaliyeed laakiin hadii uu wax ka qaban waayo waxa uu noqonayaa nin gadaashiisa uu farmaajo wax uga dheelayo sidoo kale senatorka ayaa xusuusiyay ra'iisul wasaaraha in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay wada adeeceen markii uu ballan qaadayay in uu asiga mas'uul ka yahay amniga dalka waxaa soo haray xoolaha loogu deeqayo ciidanka badbaado qaran istaagi maayaan ra'iisul wasaare ciidankii magaalada waan ka saarnay jidadka waan furnay hawsha waan kaaga dambaynaa laakiin farmaajo oo meeshaan ka bixin geelu joogsan maayo iduhu joogsan maayaan lana seexan maayo ayuu yidhi senator Muuse Suudi Yalaxow askariga la dilay ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa dadaalladii looga hortegayay muddo kororsiga fashilmay ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxaana meydkiisa laga helay goob qashin qub ahi oo u dhow dugsiga tababarada booliiska Soomaaliyeed ee General Kaahiye sidoo kale askar uu watay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne ayaa taallada xaawataako ee afafka hore ee madaxtooyada ku jirdilay wariye Firdowse Maxamuud Sahal oo ka tirsan shaqaalaha raadiyo kulmiye xilli ay ku howlaneed tabinta dibadbaxyo ay dhigayeen waalidiin askartii la waayay ee tababarka loogu qaaday dalkaas Eritrea wariye Firdowse ayaa sheegtay inay dhaawacyo ka soo gaareen gacanta iyo sinta kadib markii ay laamiga ku garaaceen askartii uu watay taliyaha saldhigga Xamarweyne sidoo kale taliyaha ayay sheegtay inuu gacantiisa ugu qaaday taleefoonkeedii iyo qalabkii ay ku howlgalaysay ee warbaahinta senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa amarka falkaasi ku eedeeyey inuu bixiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isagoo ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday inuu ka hortago aargudashada uu wado farmaajo dhinaca kale muxuu yahay walaaca ay musharaxiinta mucaaradka ka muujiyeen ra'iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble afhayeen ka mid uga musharaxiinta mucaaradka Ridwaan Xirsi Maxamed oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka gaar ahaan arrimaha ay isku hayaan iyaga iyo ra'iisul wasaare xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble Ridwaan ayaa sharaxaad ka bixiyay daliilaha xooggan ee ay u jeediyeen xukuumadda ee ku aadan qabsoomidda shirka wadahadallada doorashooyinka ee dhacaya 20-ka bishaani afhayeenka musharaxiinta ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu ka cagajiidayo isu keenidda madaxdii saxiixday heshiiskii 17-dii Sebtembar oo la doonayay inuu saldhig u noqdo dadaalada socda iyo arrimaha doorashooyinka dalka sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu aad u hooseeyo abaabulka Roble ee ku aadan qabsoomidda shirka loo ballansan yahay oo ay haatan ka harsan tahay muddo 3 cisho ahay waxa aan doonaynaa in wadahadalka uusan dib uga dhicin 20-ka May balse waxa aan saluugsannahay dadaalka isu keenidda madaxda ee ra'iisul wasaaraha oo si gaabis ah ku socda waxa aan aaminsannahay in sidii laga rabay hawsha Roble xagaldaac uu ku socdo waxa uu 2 jeer galay safar iyadoo ay taagan tahay arrinta doorashooyinka dalka ayuu yiri afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka uu warramayay laanta afka Soomaaliga BBC-da dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.